kursigan ay maanta doorashadiisu ka dhacday magaalada Kismaayo oo ah kursigii ka geeriyooday Allah u naxariistay Cabbaas Cabdullaahi Siraaji oo ah wasiirka hore ee wasaaradda hawlaha guud iyo dibadhiska dawladda federaalka ee Soomaaliya oo 3 bishii May ee sanadkii la soo dhaafay lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kana mid ahaa kuraastii banaaneed ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ku tartamaya laba musharax oo lagu kala magacaabo Fardeyso Xuseen Maxamed iyo sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Siraaji oo ay walaalo ahaayeen Allah u naxariistay Cabbaas Cabdullaahi Siraaji doorashada oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga doorashooyinka madaxa banaan ee Soomaaliya ayna goobjoog ka hayeen mas'uuliyiin ka socotay dawladda Soomaaliya xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland ururada bulshada rayidka saraakiisha ciidamada ammaanka Jubbaland iyo kuwa AMISOM ayna cod ka bixinayeen 51 ergo oo ay isku bah ahaayeen musharaxiinta u taagneed kursigaasi ayaa waxa ugu dambeyn doorashadaasi ku guuleystay xilwaan Maxamuud Cabdullaahi Siraaji oo ay walaalo ahaayeen Allah u naxariistay Cabbaas Cabdullaahi Siraaji oo helay 50 cod sida ay ku dhawaaqday natiijada gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa banaan ee Soomaaliya Xaliimo Ismaaciil Ibraahim أنا رأي نتيجة عمل كان جحنت كله وحنقول الواقع إن محمود عبد الله سراج إن المشاركة تكون الشيء والناس كتبت كل فيها من دماغنا قوم شعب كأثرك سيكون سؤال فأنا أقول بدونه wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Jubbaland mudane Maxamed Warsame Faarax Darwiish oo ka hadlayay afka Jubbaland ayaa sheegay in farxad u tahay in la soo gabagabeeyo kursiga ka harsanaa dawladda federaalka Soomaaliya waxaan runtii sharaf noo ah dhammaan ummadda maanta halkaan isugu timid mas'uul baa la wada yahay in doorashadii maanta kursiga beesha hogaar sifada hayaama ee halkaan lagu qabtay si cadaalad ah oo ama afka qalaad transparency ah oo qof walba wadayisa uu ku arkayay in guddiga doorashada madaxa bannaan ay u maamuleen yaana marxaati kana ugu dambeyntii xildhibaanka ku guuleystay Maxamuud Cabdullaahi Siraaji ayaa warbaahinta la hadlay isagoo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu ku guuleysto kursigani haddana nala taagan maanta waa maalin farxad ah dhamaantaanada noo yahay Jubbaland sidaan u nahay ee Soomaali guud ahaanteedaba kursiga waa ogtihiin kursi muhiim Soomaali dhan oo inuu ahaa waxa ka geeriyay kursigan walaalka anaga Cabbaas Cabdullaahi Siraaji oo reer Jubbaland beesa waqti dheer waqti kursigan in la soo buuxiyo farsamooyin jira awooda laakiin ugu dambeyn waxaan ku guuleysanay in doorashadii la qabto la gabagabeeyo oo maanta maxaa la jiray aan ku guuleysan anagii aniga waxaan ahay maxaa la jiray waxa la ii doortay xildhibaan macnaha waxaan ahay Soomaali dhan xildhibaan Jubbalandees qaasatan in kastoo maxaa la jiray Soomaaliya systemka baarlamaanka ku shaqeeya 4.5 system aniga waxaan ahay xildhibaan Soomaali xildhibaan Jubbaland qaas ahaan waxaan ahay xildhibaan dhalinyarta matala reer Jubbaland matala Soomaali dhan baan si kastaba adeeg guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in ay harsan tahay 2 kursi oo kala ah deegaanada doorashadoodu ay tahay oo ay kala yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee magaalada Cadaade ee maamulka Galmudug